حقيها الدولستة يهودة حسبك معارضك وداني نور الدين إبراهيم عبد الديني شير ترى أيضا وكوقبتي حفيز كحسبك معارضك وداني وكل يهي مقالده هرقيسا أيا وحاو إذا استبتشو قدوشا كغطوري وسيرك وسارة دا دولستة يهودة سومالينا فرعان آذن هايبي دليلها سيو وسو تشيدي حقيها الدولستة يهودة حسبك معارضك وداني أيا هذا الذي سيو وحا كمدها سيدتنا dariilaha ha iyo dhibaatooyinka ka muuqda wasaaradda dawladda iyo hawada iyo gaadiidka cirka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeyn wasaaradda dawladda iyo hawadu waa muraayada koowaad ee laga dheehan karo qarankeena urdinka ah ee Soomaaliland qof kasta oo qurbaha ama dibadaha inaga soo booqanaya isha ama shaashada uu inaga daawanaya koow waxa ka ah garoomada diyaaradaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland sida aan ka wada warqabno ama aan ogsoonahay dhawaan waxay xukuumadu keentay waxay ugu yeedhay nuxur kaasoo u jeedkiisa ama mucjiso ahaa ama daarana in maxay ahayd walay garoonkii diyaaradaha ee berbera oo ahaa garoonkii ugu ballaarnaa ay leedahay Soomaaliland in lagu wareejiyo dawladda Imaaraadka Carabta si ay uga dhigtaan military base hadaba halkaas waxa ka soo baxday ama ay su'aal ka taagan tahay wasaaradda dawladda iyo hawadu wax shaqada ay qaranka u haysaa kaliya waxa weeye maamulida labada garoon ee Kigali International Airport iyo Berbera Airport wasiirka dawladda iyo hawada mudane Farxaan Aadan Heybe wuxuu qayb ka noqday oo uu ka shaqeeyay sidii madaarkaasi uu ugu wareegi lahaa gacanta dawladda Imaaraadka wasiirku ismu weydiin oo kuma xisaabtamin haddii labadii madaar ee aad maamulaysay mid ka badi gacantaada ka baxo maxaa alternative oo ah qaranka ayaa mid Soomaaliland isticmaal karaysa tusaale kooban aan siinaya markii shaqada laga waday garoonkan diyaaradaha ee Hargeysa waxaa si toos ah loo isticmaali jiray garoonka Berbera war maanta haduu noqdo garoonkii Berbera mid ay leedahay dal shisheeye oo military sidee buu noqon karaa civil aviation ay isticmaalaan dadka rayidka ama shicibka ah waxa kale oo isagu jira inuu yahay garoonka Berbera keen ugu qiimaha badan ama ugu weyn runweygiisu wuxuu dhan yahay 4 km 4.1 km kaasoo inagu xira dhammaan dacallada dunida wasiirku waa wasiirkii dawladda hawada ma aha wasiirkii gaashaandhiga waxaad moodaa inuu shaqadiisii garan waayey oo uu qabtay shaqadii wasiirka gaashaandhiga cadami taas waxay muujinaysaa laba qodob mid uun in lagu adeegtay wasiirka oo wixii la doonayo madaxtooyada laga faro oo danihii qaranka intuu ilaaway danaha gaarka uu ka adeego oo taasoo noqonaysa mid uu ka gaabsaday wasiirkii xaqa u lahaa ee difaaca ee gaashaandhigu waxaa iyaduna jirtaa oo soo ifaxaya in garoonka diyaaradaha wasaaradda dawladda iyo hawadu waxay ka qaadaan lacago kuwaas oo soo marin miisaaniyadda waxaa jirta hay'ad la yiraahdo Security Risk Management taasoo qabata shaqadii ay wasaaraddu qaban lahayd waxay qaadaan lacag lacagtaasi waxaa lagu soo daraa tigidhada shirkadaha diyaaraduhu ay jaraan ayaa qofka soo flight ama tigid goosan loo raaciya waa lacag dhan $12 xilligii maxamuud xaashi ahaa wasiirka dawladda iyo hawada ayaa si xoog ah u tujubay lagu mariyay golaha baarlamaanka lacagtaasi kuma jirto miisaaniyadda waxa laga dhigtay garoonkii goob shaqo oo shirkada gaara ama ganacsi ka adeegtaan Khalid Yusuf Hassan Khalid Fantastic Television ka caalamiga Somali News caasimadda magaalada Hargeysa